السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أدبني السلام يا جودهان أصحابتك حرن واي أرق أكاديمي مقعيق وحسن عبد الله حسين هل كان نوا واي أرق أكاديمي صاحبي مانتا وحينو سوق بقبيد دونا جودهان بوق لباد حكمتها واي أرق طبعا بوق هربا جري لباد بقل أو حكمة دو أيوكا كبنا مانتنا بوق لباد أيان إن شاء الله لباد بقل أو أراه جين دونا بقل سيدي تشان أيوكا بلابد دونا إلا ما أيوكا جارنو لباد بقل قيبت أو قدن باي سنة دعير أو إنجليش ayaan kugu wadaagi doonaa insha Allah lamaysa muqaalka kanaalkan inaad taageertid iyo Facebook page-ka oo muqaalka like iyo share ta aad ku qabatid insha Allah ayaan idinku codsanaya saaxiibyal buugana wixii maanta ka dambeeyay waa diyaar isagu PDF ah oo soo dalb kartid hadii Ilaahay yiraahdo way hay 185 ayuuna ka bilaabayna education waxbarashadu is not always hadii jar ma ahan about mid ku saabsan studying barashada books bogaqta in school la schoolka and college iyo collegeka it's also waxay sidoo kale tahay about mid ku saabsan spreading faafinta love jacaylka and serving iyo adeegista humanity bini aadantinimada okay 186 life noloshu is like a notebook waa sida notebook oo kale is like waa sida a notebook waa sida notebook oo kale notebook aad gacanta ku qaadatid two pages laba page are already waxa horay written u qoray by Allah alle ayaa u qoray horay labada page first page page ugu horay ee Allah u qorayna is wa birth dhalashada last page page ugu dambeeyana is wa death dhimashada labadaas page ilaaha qoray center pages pages ka dhexe are empty wa faruq so fill them kubuhi with waxaad ku buuxinaysaa smile dhoolcadayn and iyo love jacayl boqol siddeetan iyo toddoba if you are absent if hadii you are absent aad ka maqan tahay aad maqan tahay aan dhehe during inta lagu guda jiro my struggle halgankayga don't expect rajaynin to present and in aad joogto during inta lagu guda jiro my success guushayda oraahdan yaani waxa loo jeedaa inta aniga nolosha aan la halgamayo oo shaqo la'aanta waxbarashada cid iga dhiibta aanan haysanin aan nolosha la daala dhacayo inta sadii adiga aamustid bari ka maalin markii aan noqdo qof Allah subhanahu wa ta'ala u garabkiisa galay ee meel iska soo saaray de maalinka harajeynin inaad joogtid bay leedahay intaaba u dhigantaa and 188 some people dadka qaarkii will hurt waxa dhaawaco by words eraya ayaa dhaawaca some qarkoodna by action ficil ayaa dhaawaca and some qarkoodna by silence amsunaanta ayaa dhaawacda but laakiin the biggest hurt dhaawaca ugu weyn is waa that in someone qof ignoring us uu iska kayna indhatirayo ignore waa iska indhatirid when markii we value aynu qiimeynayno them iyaga a lot in badan markan iyaga in badan qiimeynayno in qof uu iska keenan indhatiro waa dhaawac ugu weyn baa la leeyahay 189 make up dabcan make up od garanaysan waa wax dumarku isku qurxiyaan doesn't make you kama dhigayo beautiful mid qurux badan money lacagtuna doesn't itan waa khalad sorry insha Allah waan ka tirtiri doonaa buugga doesn't make you kama dhigayso richer mid qani ah kama dhigayso lacagtuna but laakiin real wealth hantida dhabta ah and real beauty iyo quruxda dhabta ah depends on waxay ku tiirsan tahay how you value kana waan ka tiri doonaa insha Allah and sababtoo ah waxyaabahan waa typing error qof bin aadana markii uu buug qoro yacni waxyaaba khalad baa jiri kara sababtoo ah bin aadan waay shayga kaliya ee aan khalad iyo shaki uusan ku jirin sida Allah subxaanahu wa ta'ala uu noo sheegay waa kitaabka Qur'aanka Kariimka oo Ilaahay uu bilowgiisaba ku leeyahay aayadaha ugu horeeya suuratul baqara la rayba fihi wax marka wax shaki ah kuma jiraan buugan sorry kitaabka Qur'aanka so inagu sidaa ma noqon karno bini aadam baynu nahay oo sidaan baynu u khalkhaldi karnaa marka muhiimadu waa inaynu dadaalno oo aynu tafsir ku sameyno insha Allah so depends on waxa ay ku tirsan tahay ayuu leeyahay and sorry how you value sida aad u qiimeyso yourself nafsadaada ay ku tirsan tahay bal leeyahay make up iyo lacag iyo waxa soo xumo tara way hay boqol sagaashan love me ijaclaw
or misa hate me inna both labaduba are in my favor wa labada anugu jeclahay both labaduba are waxay yihiin in my favor ku anugu jeclahay favor wa waxa aad jeceshahay if hadi you love me aad jeceshahay I will always be in your heart I will always be waxaan hadii jeer ahaan doona in your heart qalbigaaga hadii aad naxabta aad jeceshahay If you hate me, haddi aad inaabta hayna, I will always be, waxan haddi jar ahan doona, in your mind, maskaxdaada. Maskaxdaada gu hain doonta haddi inaabta hay. Baqol sagashan yiku. You can close, waad ka xiri karta, your eyes, indahaga, to the things, ashiyada, you don't want, adan dooninin, to see ina darakto. But lakin, you cannot close, kama xiri kartid, your heart, qalbigaaga, to the things, ashiyada, you don't want, adan dooninin, to feel ina darakto. بقول سلاشني لغو life becomes easier نرشو becomes وحينقطع easier متفضد when مركي you delete أتك ترتيرتو أما تك delete غريسو the negative people that كحون negative كا from it يدا ونرشي بقول سلاشني سده the difference الفرق between أود حياة school key and life in نرشو and أيا وحوي هاي in school iskoolka markii la joogo you are taught waxa lagu baray a lesson 10 baa lagu baray markii hore and then kadibna given waxa lagu siiyay a test test baa lagu diray macallinka 10 baa ku dhigay kadibna exercise ama layli ku diraya nolosha laakiin ka duwan tahay in life nolosha you are given waxa lagu siinaya a test markii hore tijaab baa lagu siinaya imtixaanad badan baad maraysa that teaches you kuwaas oo ku baraya a lesson 10 aad ka baran doonta iyo khibrad insha Allah بقول سكاشني أفر arguing لدودة and with stupid people that ka and دقمين تاه stupid ودقمك is wa like سيدا killing in a dishu the mosquito كان عدا on your cheek دبن كاغا سار you might وحالغا يابا or might not اما انلغا يابين kill it in a dishu ina dishana waa suurgal inaadan dirina waa suurgal but laakin you will end up waxaad ku dambayn doontaa end up waa resultiga ugu dambeysa ku soo bixi doonta slapping inaad darbaxdo yourself nafsadaada markaad la gafto ama dil ama la gaf laba jaranba waxaad darbaxi doontaa dhabankaaga sababtoo ah kana cad halka ay saaran tahay boqol sagaashan iyo shan be careful ka taxadar what you tell aad u sheegayso people dadka سبب تمحيط هاي a friend today صاحب كمانتا could be وحو نقوم كرا an enemy عدوغة tomorrow a بريتولي بقول سواشان يالح no matter وحبا ماهان how big سيدا اووين يهي your house gurigaagu is how big your house is سيدا gurigaagu اووين يهي how new your car is سيدا gaarigaagu اوعصوب يهي or miss how big your bank account is sida account-kaaga bangiga uu weyn yahay for graves qabriyadeenu will always be waxay hadii jar ahaan doonaan the same size cabir isku mid ah oo 4 cm ay qofal basuweysa boqol sagaashan iyo todoba believing aminada in yourself nafsadaada is the first secret waa sirta ugu horeysa to success ee guusha ama lagu guuleysto boqol sagaashan iyo siddeed the tongue arabka has no bones malahan lafo has no malahan bones lafa malahan but lakin it is strong enough in ku filan ayu awood leeyahay it is strong wuxoogan yahay enough in ku filan to break si u jabiyo a heart qalbi so be careful ka taxadar with your words erayadaada be careful before going ka hor inta aadan to sleep hurdada every night habeen walba forgive iska cafi everyone cid waliba aan sleep lana seexo with a clean heart قلب نظيف ah heart waa qalbigii oraahda ugu dambaysa ee boqolaad do you know ma ogtahay that in charity sadaqadu fasting sonku and prayer iyo salaadu are the best things ay yihiin shayaasha ugu fiican in life ee nolosha it is keeping waxay ilaalinayaan ama ilaalinaysaan dhehe peace nabadda and good relations iyo xiriirada wanaagsan a between ka dhaxaya people dadka as quarrels sida muranku ama isqabqabsigu quarrels waa isqabqabsiga
and bad feelings iyo dareemada xun bad wa xun destroy ay u burburiyaan human bin aadamka waxaan ku soo gabgabinayaa saaxiibyal if you are reading if hadi you are reading at akhrinayso this wa buugane may allah remove you your pain allah ka saaro xanuunkaada worries welwelka and problems iyo dhibaatooyinka and replace with hana kugu bedelo them wa iyage health caafimaad happiness farxad and peace iyo nabad gudahana inta ayan ku soo afmariya buugayni labaad ee xikmadaha way arag and tabcan waa halkaas 200 ayan ka rabaa sorry 199 200 aniga buug ka sixi doona waa typing error marka inta ayan ku soo afmariya insha Allah dadkii intan ila soo socdayna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah buug saddexaadna ina bilowno ayaan isku day doonaa hadii ay buu yiraahdo and jumca wanaagsan.